assalaamu calaykum eedhammaan intay dhegaysanaysaa ama dhegeysan doontaa eeinsha allah maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin aada halis u soomaaliya ugu ah emadaxweynaha kenya safarkiisii uu ku tagay maraykanka toddobaadkaynu soo dhaafnay uu madaxweyne baydan kula kulmay iyo sidii loo soo dhoweeyey iyo istaraatijiyada cusub ee la dejiyey waa arrin soomaaliya halis weyn ku ah aanin yar dib u laabo aanidin usuusiyo waaadusuusiyo dolada maraykanka iyo ingiriisku mar walba waa ay danaynayaan ama ay danayn jireen khayraadkasomaa waa sababtii doladii horeaanud in god ku dhacdaan la doonayay muddadii weyba ku dhacday laakiin ugu dambeyn waxaa la damcay in lasoo qaado matqaanaa danihii markaa lagalahaa la fuliyo etoobiya loo idmaday dowladda etoobiya dhib badan bay geysatay shacab badan bay laysay xamar dhulkay la sintay meelo badan mataqaanaa halis weyn bay gaarhsiisay ee shacabkii soomaaliya ee muqdishona dhigoodii ay u hureen inay nimankaa ka saaraan meesha markaa etoobiana sidaasaa looga saaray awal maamul goboleedda iyadaa inoo keentay iyadaa loosoo dhiibay or iyadaa loosoo dhiibay kadevidor rule oo qayb iyo xukyadaa waxaa dhan loo soo dhiibay lakiin waxaa moodaa inay intii u dambeysay intii uu yimi ninka la yidhaahdo ninka la ydaahdo niaorommada d abi ahmed uu yimi waxaad moodaa dee dagaalo shishey dagaalo gudaha inuu galay oo iyadii khalhal inuu geliyay oo iyadiibaa maanta dhulka ku dhacday isagiibaa taageen in la eriyo matqaana a dulakee intaas jirla soo gaaray marka dadkii uu idmanaa markaa waaaxay eegeen oo yidhahdeen warkani de isagiiba wacolla noqdeen oo dee ka baxdaaaasa lagu hayaa marka waxaa loo arkay in loo wareejiyo

balaayiyn baanu gelinaynaa ee mataqaaaa waxaanu samaynanaa mataqaa nabadgelyadii baan samannaa tar rort oo mltarasomala xuduuddeeda duleedkda ka samaynaynaa oo soomaaliya dee hadday madax la soo kaco marba laga duqeeyo ama mataqaana ciddii wax isku dayda ee kenya la duqeeyo marka saddex afar arimood oo kenya iyo mrtaniman kana isticmaaleen afar khidadood oo soomaali khidado halis ku ah oo la sameeyey baan doonayaa inaan idiin sharxoo

ke in waatee ay mataqaanaa ay afar shirkadood dulaadka ay siisay oo makismaayo dulaadkeeda saddexna xuduudeena halle xuduudooda waatay siiyean oo dee laamo iyo kismaaye inta u dhexaysa ah markiiba hadda heshiiskii waa in u-anka loo geeyaa u-ank c lst uska ooo xadaynta om u qabilsan badaha adduunkaah qoradaas boorka oo u-anka u qabilsan waa inay fadhiistaan waxayna faiisa septembar ferest waa la sugayay intii aan laga gaarin a etobia waxa samaysay in wn ka qarsooyn baa idin heegaa shacabka soalia si a ogeyn baan idin sheegaa markiiba waxay ku dhaqaaday ina afar shirkadood oo maraykanka faransiiska talyaaniga iyo norwejanka markiiba wata meesafar hiadoodsiia markiawaa bloda ashruuc layiaado ordomta waa lamo meesha mashruuca laamo waa dekad soddon iyo labo markab markiiba kusoo xidhan karayso waa highwey ilaa laamo iyo arsaba iyo juba isku xidhaya waa tareen aamyrsaba intaa isku xidhaya mashruuca weyn oo intaas la eg dekada soddon iyo labo markaa mari kuso haa mashruucaasi weli heshiiskii lama saxeixinoo unk ma sharcena ogaada inwaxaan ina ka qarsoonayn ban idiin shegay kenya waxay ugu dhaqaaqday dameertu isku hadleyn bay hooyada dabada uga nugtaa baa layidhi mogtahay marka mashruucaasi saasoo halisuu ahaa waa markii mashruc waati lasoo coliyey oo baarmaanka somaaliya ataa u alkaa ka baay marka halista mashruucaasi uu lahaa wuxuu ahaa tareenno wuxuu ahaa hayweyo wuxuu ahaa crud oyol wuxuu ahaa intaasoo erboro wuxuu ahaa intaasoo marata dekada sodonio laba marka baa markii kusoo ilan karaysay lakin wxii de waa u la bilaabay akin markii mashruuc istaagay wwa istaageen alkaafashil baa ka yimi tii labaad baa timi dowlada tanzania dowlada tanzania baa waxay doonaysay inay matqaa soo qorto in badena iyo badooda la xadeeyo waayo yk kenya horey u xadeeyeen enya way kasoo adkaatay marka xariijimada normalk ee tooska meesa aada labada xaiiji kenya dusheeda isugu immaeny bada weynwaa kasoo udmys intakawti abadwaahiadii labaad marasomaalia xasan baa joogay xasn waaal arint ka baxbaa layii martnzania waba lalama saxeixan oo udayndii lama same waayo kenya cabaar qaylqaylse waa loo waad ogeydeen mudaharad a samaynaeenheeso ay sameen kiin ay samawaadagaalamaa wii nairobi ka dhace waaoeara taana wtaasna saa mataatanzania iyo w oo anu uduud samaysan lahayn taasna halkaasa lagu joojiye waoo ont way soo socotaa intaa isma taagayso weli kenya lainoo isticmaalayaa badimaxakamada adduunkaa la ina geeyey waatayna ku soo adkaanay waatay diiday waata hadana layihi waa loo xukuma inay wadeyqa marto ilaa mmmy oo bada ah aa u jiraa sharci kuma jirin wwaay ku ansixiyeen oo ku sheegeen dalkii badlihii highseiska kama xidi karo meelay ka keene ma naqaano macusubya mahore u jira waba kama naqaano horta intaaso hdadood baa soo socday waxaasoo dhan matqaana waxay usoo socdeen si badan soomaaliya iyo dhulka soomaliya gacanta loogu dhigo hadda iyo dan aan u soogudo gabagabada aansoogudba maraykanku waxay u yeereen ninkii baydan ba adda u yeeree baydan baa wuxuu yeeray madaxweynaha kenya buu u yeeray wati aad arkayseen in dasarcaadka la samaynayay afar maalmood oo mat caadi ahayn wu kurkiaokursigiis intuu fariisayyo waxaan inaba caadi ahayn dhasarcaad lagu samaynayo maaratay waxaa layidhi nato member associate member baa ka tahay baa la yidhi waxaa la yidhi mataqaanaa waxaan oo dhan baa mataqaannaa isagii loo idmaday isagii baa meeshii wuxuu ka hadlo ba yidhi soomaaliya dee shabaab baa weli taaganoo waakan oo maakan oo cayn war dowlad baynu nahay qaran baynu nahay qaran dhan baynu nahay oo mataqaanaa oo united nation ke ku jira oo hadda doonaya inay suturity consly soo galaan oo matqaanaa soo dhismlakiin waaa la doonaya mar in di ao d in mar walba lanoo celiy ayaa meesha la doonaa marka maay mutqaanaa ay ku soo uruuriyeen waxaa lagu soo uruuriyey in soomaaliya dee dib loo celiyo khayraadkeedi dib in loo isticmaalo wax loo socdaana waa baddaa soomaaliyeed ee khayraadkaa soomaaliyeed weeye waad ogeydeen intaasoo arima heshiis baa madaxweyne xassan uu la galay ee uu la galay matqaanaa e nimanka kenya iyo mataqaanaa tanzania iyo kuwan dowladahan dariska aynu nahay iyo kuwan hadda labaxay mataqaanaa africada maaratay e sideeda dal ee ciasta africa ee ururadan la baxay maaratay ce ceasta africa ee federationka la baxay ee qolyahan la baxay waxaasoo dhan waxay u socdaan waxa waaya somaliya sidii loo wiiqi lahaa soomaaliya sidii dhulka loo dhigi lahaa m halistu halkaas haltu halkaas ay maraysaa marka mark hadda usoo baxano dowladda maraykanku hadda mxay siisay kenya maxay ku tiri waxay tiri iyadii bay tiri naata mumber baa associate mumber baa katihi full mumber kama noqon karto dee lakiin associate member ilaa labaatanya dal baa associate ka ka warqabo oo maaratay launa diaacaa laguna difaacaa iyaa ka tihiin soomaaliya idinkaa ka wakiil ah وحالي نكدر متقنا إيس أفريكا دي كوي كوميونتي وحالي نكسر وحاوية وحاس أو دس أسترا وحاس أو دس أسترا وحي أسو عدان سيدي أي سومالي أي ان دبتن من مدحة أولا سوكين بلك أنت مانت اللو بها هي مارتي صومالي محال اللو بها هي سومالي محال اللو بها هي دولة دي سومالي إيادي با وحو وضح مدحويني هي با متقنا وحي هو قامنا يا عدو الله تشانا يا مجرتو laba sanadood buu soo maray labadaas sanadood uu soo dhammaystay todobaatan iyo shan safar buu galay labadii sano olmost eeyeer safar buu ku jiray intaas oo khidadood intaasoo halisa intaasoo heshiis oo halisa b intaasoo dhan saeexa isagoo lisisaoo cid la socon isagoo keliska socdau aosaaaanaogu ayodoladoqamarka intaasoo halis baan ma taqaanaa maanta jirtaa markaa sidee da maarta waxaa kan waxa kan socda maanta sidee looga badbaadi karaa weeye maanta way adag tahay dariiqa aada uga baxdo hal waddo oo hal waddobaa inoo bannaan waddadaasna bahal baa fadhiya intii kale waynaa ka xihanta waddadaasna bahal baa fadhiya kenya la fadhiisiyey iyadaa loo idmaday maanta maraykankii saldhigee ayuu maray soomaaliya haddii kasoo samaystay xaggana saldhigee kalu ka samaystay wuuba u soo guuray

وحو وحو كوش قاينة يا مبدأ سياسة ذات كلش قاينة يا

laakiin somaaliya way dadaash in badan bay ordysay in badanbay dadaals inbadandiiddin badanygrigiria lakhadao raouabay marsi iadhulka oodhigmar alkaa agaasiiy nabadgelydasomalakama jiri doonto wa nabadgelya layiada kama jiri doonto iyadunbaa laysku kicin doonaa buuq baa jiri doona maalin walbaa wayo adawqorshhii waati u socda madaweyne

de si looga bixi doonaa ilaah baa og marka waxaan kusoo gabagabaynahaa shacabka soomaliya ha la socdaan maanta waddo kalada baynu qaadnay soomaaliya waddo khalada bay qaadday kubiriddii ururka toddobadan dal ee iaste africa maaratay commuunity waa w wixii laynoo ku daray sababtu saana yahayd waayo maalintaynu ku biiray afar maalmood kadib madaxweynaha ururkaasi o siddeeddaa dal imaaraatkuu joogay

afar maalmood markaynu ku xubin ka ahayn imaaraadku heshiis kula saexay muu kula aaabadenu kula axanaya warmiina madaxweynelaan rminitrlan ar mina gola wasiirlahayn ar miina baarlamaan lahayn war sidee baddeenna nin kaleto o tanzaniyaanhi iyo maqa meelu ka yimi uu kula saxeixan karaa imaaraadka badayadatan iyo khayraadka yakan heshiis si ugula saxan karaa mar dalku halkaasu maanta marayaa waa idin salaamayaa asalaamu alayku t وحبل شوي انت صومالي دمرو بي اي شوغا ان جارهان جاسكافرك يا مجالا دا بومبسا لا سي سينيا انشركا دا عالم مجالا ديسمها غويا ويف ماك بربر تلميذ شركة دا شركا دا هاوكو مجاعدر داكا كاين جارهان مجالا دا بومبسا ايديديا ريسكويي اسريا ودسموها دا عجيب جلينيا مركا ايشادو كابطو كوسوكيا لا حفادا يالي يلي دا بومبسا شركا دا يا ايدينا هيسمو شروع يكلدوان سي دا مشروع اغورغا اسريا كاسبن او اغوريا اسريا كنقوم والابقو يغولك شقالا الى افرقو يغولك shaqaalaha gurigan oo si casri ah loo dhisay lana jaan qaadayo dunida horu martay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasha leh kuwaasoo ay ka mid yihiin swinbool meel lagu caweeye oo ku taala dabaqa labiya tobnaad kaasoo islamarkiiba ishaadu qabanayso badweynta indiya una jirta dhismaha wax ka yar shan daqiiqo adeegyada kale ee lagu diyaariyey gurigani waxaa ka mid a meel ilmuhu ku ciyaaraan security afar iyo labaatan saaca backup generator sidoo kale shirkada weve mak barberty ayaa waxa ay ka wadaa xaafada yeli magaalada mombasa guryo kale oo lagu magacaabo wafe crister sedant adigoo ka helaya labo qol-iyo qolka shaqaalaha saddex qol-iyo qolka shaqaalaha afarq oo las ah iyo shan qol oo dublakis ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey qalabka lagu dhisay guryahan ayay shirkadu idinkaga keentay dalalka turkiga iyo masar adeegyada kale ee gurigan wa crist waxaa ka mida tri lifty high speed meel caruurta ay ku ciyaarto jim maqaaxi casri ah swinbul isugu jira rag iyo dumar haddaba xaafiiska shirkadu wuxuu ku yaalaa chris balasa dabaqa lixaad lynsrodyeli mumbasa wixii fahfaahina kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqda